duqa magaalada Boosaaso oo booqasho ku joogay maalmahan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka injineer Yasiin Mire Maxamuud ayaa u kuurgalay horumarka ay dadka Soomaaliyeed ku tallaabsadeen isaga oo booqday goobo kala duwan sida suuqyada Soomaalida, iskuulada iyo ganacsiga kala duwan. Haddaba waxa uu maalintii shalay ahayd booqday shirkadda baabuurta iskuulada ee Minhaha Bus Transportation, taas oo uu aasaasay isla markaana maamula ganacsada Idris oo ka mid ah jaaliyadda Puntland ee gobolka Minnesota. Waxa uuna duqa magaalada Boosaaso u kuurgalay habka ay u shaqeyso shirkadda isagu oo kor meeray sida hawshu u socoto, shirkaddaas Minhaha xagga farsamada iyo basaskaba. Isagoo sidaad aragtaan indhaindhaynaya howlaha shirkadda waxa uuna bogaadiyey duqa magaalada Boosaaso horumarka Soomaalida deggan gobolka Minnesota ay gaareen. Inta badan booqashooyinka ay ku yimaadaan madaxda kala duwan iyo martida magaalada Minneapolis ayaa waxa ay la dhacaan sida dadka Soomaaliyeed ay u qabanayaan howlo kala duwan, taasoo ay indhahooda ku arkaan horumarka ay gaareen. Waxa ayna u mahad celiyeen dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan, waxa ayna kula dardaarmeen inay sii wadaan horumarka ay wadaan.